Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika ayaa sanadkii 2009 wada aasaasay ururka BRICS oo magaciisu ka kooban yahay xarfaha ugu horeeya ee magacyadooda. Ujeedada dalalkaasina waxa ay ahayd in ay ka xoroobaan nidaamka dhaqaale ee maanta dunida ka jira, kaasoo ay samaysteen reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, oo ay ayagu dantooda u adeegsadaan. Ugu horreyn, ficilkani waxa uu ka yimid Ruushka iyo Shiinaha oo xadaarad ahaan iyo ideolojiyad ahaanba uu qabkooda u diidayo in ay ku hoos jiraan haymanada Mareykanka iyo dhaqaalaha reer galbeedka. Mawduucan waxaan ku lafaguri doonaa su'aasha ah: isbeddel ma ku keeni karaa dunida ururka BRICS? Sida la ogyahay, dhammaadka dagaalkii labaad ee dunida waxaa soo ifbaxay quwadda Mareykanka, taasoo noqotay cudud farsamo, dhaqaale, ciidan iyo aqooneed oo ilaa maanta la loodin kari layahay. Burburkii iyo dambaskii dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Mareykanku ka dhex abuuray nidaam caalami ah oo isagu uu hindisay, isagoo isku cabiray sayidna uu ka yahay dhinac walba. Waxa uuna aabbo u noqday ururka qaramada midoobay oo markaas loo dhisay ka hortagga dagaal kale oo adduunka ka dhaca. Waxa uuna lacag aan xaddi lahayn ku maalgeliyey dib u dhiska Yurubtii duntay, dabadeedna suuq ganacsi iyo xulafaba ka dhigtay. Waxa uuna unkay gaashaanbuur military oo isagu uu hogaamiyey. Waxa uuna dejiyey nidaam dhaqaale iyo ganacsi oo dunida oo dhan ku xiraya dollarkiisa. Taas ka sokow, Mareykanka iyo xulafadiisu waxa ay gacanta ku hayeen amaba gacanta ku dhigeen inta badan ilaha kheyraadka ee dunida sida macdanta iyo shidaalka. Tan ugu daran ee Mareykanku uu dunida ku adoonsaday waxa ay ahayd warqadda dollarka oo ay madbacadihiisu daabahaan. Asal ahaan, dollarku waxa uu qiimo ahaa qadar dahaba, oo tusaale ahaan haddii aad haysato $1, waxa aad lahayd dahab u dhigma oo ku yaala bangiyada Mareykanka, markii aad u baahatana aad soo qaadan karto ama aad soo bedelan karto, taasoo siisay dollarka awoodda in wax lagu kala gato lana kaydsado. Laakiin horaantii 1970-meeyadii, Mareykanku waxa uu keenay siyaasad lacageed oo burcadnimo ah, taasoo ah inaan dollarku yeelan wax qiimo ah oo aan loo eegin dahab iyo wax kala midna. Inaan ahay quwad dhaqaale iyo mid military oo caalami ah darteed, lacagteeda waa in la aaminaa, duniduna ay wax ku kala iibsataa. sidaasay noqotay xaqiiqadu. Duniduna xilligaas dollarka ayaa wada qabatintay oo cid walba ganacsigeeda iyo dhaqaalaheedu uu ku jiray. Wax kale oo la isku aaminayna lama garanayn, sida darteed waa la iska aqbalay. Mareykankuna asagoo gudnimadaas dunidii ay gashay ka faa'iideysanaya ayaa waxa uu bilaabay in uu waraaqihiisa dollarka ah u soo saaro sida waraaqaha suuliga ay warshaduhu u soo saaraan. Dalalka itaalka daran oo ay ugu horeeyaan kuwa Afrika oo aan lahayn dowlado tayo leh waxa ay noqdeen baylaha kheyraadkooda ay ka faa'iideystaan Mareykanka iyo xulafadiisa, oo ay biliqaystaan warshadahoodana ay gashadaan, halka dadkii lahaa kheyraadkaasi ay galeen dagaallo, gaajo, silic iyo dowlad la'aan. Sidoo kale, dagaalkii labaad ee dunida kadib, Ruushka ama Midowga Soviyeeti waxa uu samaystay gaashaanbuurta Warsaw oo ka koobnayd bariga Yurub, taas oo uu doonayay in uu ku caabiyo Mareykanka. Loolan adag oo labada gaashaanbuur dhex maray oo socday muddo ku dhow 40 sano waxa uu ku soo dhamaaday in laga adkaado xulafadii Ruushka iyadoo aan wax dagaal dhicin. waxaana looga adkaaday habkii dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay raaceen oo isbixin waayay. xorriyad la'aanta iyo caburinta aragtida qofka ee reer barigu ku dhaqmeen waxaa ka daldalaalbatay liberaaliyadii galbeedka oo ay dadku xaggeeda u yaaceen. dhaqaalihii hanti wadaagga ee ay wax walba dowladdu lahayd waxaa sidoo kale ka horumar iyo barwaaqo batay lahaanshiyaha gaarka ah iyo suuqa xorta ah ee hantigoosiga galbeedka. warshadihii barigu waa ay wada daxalaysteen markii shaqaalihii uu daacad noqon waayey, halka kuwii galbeedkuna ay wada barwaaqoobeen kadib markii shaqaalihii ay lacag ka heleen. arrimahaas isku duubnidoodu waxa ay Mareykanka iyo xulafadiisaba siiyeen in ay wax soo saarkooda dunida ku soo afrogaan, iyaga oo lacagtooda wax kaga bedelanaya cid walba, cid kalena aan lacagtooda qaadanayn, iyo in weliba iyagu wax la sheegi karo aysan wadamada kale ka soo iibsanin. dabadeedna wax soo saarkii iyo ganacsigii duniduba kooda ayuu noqday. dunidii kale oo dhanna waxa ay noqotay suuq badeecadahooda loo iibgeeyo, sidaasina irsaaqadii dunida ku fuuqsadeen. haddaba sida aan soo sheegnay, ururka BRICS waa isku day ah in mar kale wax la iska caabiyo. dowladaha itaalka yari kuma dhiiran karaan in ay qaadaan tilaabo noocan oo kale ah oo Mareykanka lagaga xoroobayo. oo waxaa la sheegaa Colonel Gaddafi in uu arrintan laftirkeeda sababsaday kadib markii uu keenay fikrad ah in Afrika samaysato lacag dahab ah oo ay ku midaysan tahay, taasoo ay wax kaga iibsato dunida ayna kaga xorowdo dollarka. laakiin sidaan xusnay, iska caabintan cusub ee BRICS waxaa wada Ruushka iyo Shiinaha oo leh awood iyo ku dhac. ururkan shirkiisii ugu dambeeyay ee 15aad oo lagu soo gabagabay Koonfur Afrika waxaa ka soo baxay go'aamo aad u waaweyn oo ah in 6 dal oo cusub loo ogolaaday inay ururkaas ku soo biiraan. 6daas dal waxa ay ka mid yihiin ilaa 40 wadan oo ururkan soo dalbaday. 6da wadan ee ururkan loo ogolaaday waxa ay kala yihiin Argentina, Iran, Masar, Ethiopia, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, iyada oo la hubo in mustaqbalkana lagu soo dari doono wadamo kale. markasta oo ay badato dowladaha ku soo biiraya ururkan iyo bulshooyinkooduba, waa markasta oo ay u dhowdahay in hadafkii loo asaasay la gaaro. waayo ujeedka ugu horeeya ee u socdaan waa inay abuuraan ganacsi ka madax bannaan
bannaan Mareykanka iyo xeerarkiisa iyo weliba dollarkiisa ganacsigaas oo iyaga dhexdooda ay sameeyaan. haddaba Mareykanku sidee buu u arkaa ururkan mustaqbalkiisa? warwar intee leeg ayuusan ka qabaa in ay dunidu ka hoos baxdo? khubarada iyo siyaasiyiinta Mareykanka marka hadaladooda la isu geeyo waxaa laga dhadhansan karaa ursi ismoogeysiin aan niyad ahayn iyo weliba baqdin ay qarsanayaan. waxayna leeyihiin waxaa jirta sabab badan oo aanan cabsi badan uga qabin ururkan waayadan dhow inuu wax isbeddel keeno. midda koowaad waa in awoodda dhaqaale ee Mareykanka iyo baahida dollarka loo qabo aysan ahayn mid sidaa fudud looga maarmi karo. talabaadna waxa ay leeyihiin maba jiraan dowladahan wax midayn kara oo ay wadaagaan oo siyaasadooda iyo dhaqanadooda dowladeedba waa mashriq iyo maqrib. midda saddexaadna maba ahan badidooda dowlada uu sharciga iyo garsoor ku shaqeeyo ee waa fawdo iyo musuq. ganacsiguna waxa uu u baahan yahay xeerar ka madax bannaan siyaasadda. waxaana laga yaabaa bay leeyihiinba in la arko mar dhow ayaga oo murankooda la imaanaya maxkamadaha Yurub ku yaala. ta ugu dambaysana waxa ay leeyihiin dowlado ay ka mid yihiin Masar, Ethiopia iyo Imaaraat dhibaatadoodu maba ahan arrinta ay xalka u raadinayaan xubnahan kale ee ururka BRICS. dalalkaas dhibaatada haysatahay waa mid ku jirta ruuxdooda dowladeed, waxayna uga baahan tahay in ay gudahooda hagaajiyaan marka hore. soo wada duubo waxaa maanta shaki la'aan ah in ay dunidu u socoto qaabkii looga hoos bixi lahaa haymanada awoodda badan ee Mareykanka. mana jiraan wax joojin kara kobaca wax soo saar iyo dhaqaale ee xawaaraha ku socda kaas oo ay sameynayaan wadamada Shiinaha iyo Hindiya. sidoo kale ma jirto cid seexin karta ama suuxiso ku duri karta shucuubta ku baraarugtay dulmiga iyo tacaddiga dhaqaale ee reer galbeedku muddada dheer dunida ku hayay.